qaar ka mid ah wakiilada aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer ayaa maanta ka gudbiyay mooshin xilka qaadisa gabanaha ismaamulka Wajeer waxa ayna ku dhaliileen in dawladdiisa ay ka gaabisay howlihii loo igmaday wakiilka aqalka hoose ee deegaanka Eelnur Tulatula ee degmada baarlamaaneedka Cildhaas ayaa gudbiyay mooshinka xilka qaadista oo ay ku saxiixnaayeen dhowr iyo labaatan xildhibaano waxaana uu sheegay in dawladda ay ka gaabisay xilkii loo igmaday mar uu saxaafadda la hadlay anigu MCA laga soo doortay Eelnur Tulatula ward Cabdullaahi Isaaq Maxamed maanta waxaan geeyay motion oo governor-ga lagu joojinayo xilka looga qaaday motion noocan ayaa la keenay safarta hore laakiin wada dhexdhexaadin iyo wada hadal ayaa dhexgalay assembly-ga iyo executive-ka tiina waxay keentay in assembly-ga iyo executive ay kala seexdaan inuu governor-ga wixii lagu haystay kulli uu ka soo bixi doono arrintii may dhicin governor-ga iyo maamulkiisa dibkii Wajeer ku sii hayeen way ku sii wadeen Wajeer diima la gooyay dadka diima la gooyay sifa deemihii iyo dadkii maaratay lagu soo celiyay waxaan go'aansanay anagoo 70 anigoo 33 ah inaan governor-ga xilka aan ka qaadno taas oo motion-ka lagu keeni doono talaado soo socota insha Allah 15 bilood waa muddo dheer waa muddo deemaha lagu bixin karo wadanka lagu leeyahay waa muddo ismaamulka maamulka lagu bedeli karo waa muddo maaragtaa wada shaqeynta assembly-ga iyo executive-ka la hagaajin karo marka 15 bilood waa muddo badan oo wax badan lagu bedeli karo sababo badan motion-ka aan ku sheegnay hadda ma ka hadli karin motion-ka maadaama uu flow of the house weel maadaama uu yahay baarlamaanka dhexdiisa uu yahay laakiin kama hadli karin waxaa kamid ah shaqadii governor-giisu uu gabay for example gross misconduct oo shaqadii governor-ga shaqadiisu uu gabay oo shaqada asaga uu iska lahay qof kale ku wareejiyay maamulkii oo hoos u dhacay accountability yaani xilki loo dhiibay governor-ga uu kasoo bixi way waxaasa kamid ah laakiin ma sii gali kari gudaha ku sabab motion-ku wuxuu yeelaa aqal gudiisu yeelaa danti xil qaadista u horeysa waxaan u joojinay anagoo danti shacabka fiirineyna shacabka ayaa soo dhex galay muddo in la siiyay ayuu codsaday governor-ga muddadii ay ahayd wuxuu waxaan kala saxiixanay warqadan kala saxiixanay inuu pending bill ka bixin doono inay shaqaaleynta oo county-ga la habeyn doono inay maaragtaa county-gan nidaamkiisa la hagaajin doono laakiin tiim ay dhicin nidaamkii wuu sii halabay maxaa la dhahaa pending bill-ka lama bixinin waxaa jirta wada shaqaaleyntii shaqaalihii iyo maxaa la dhahaa nidaamkii county ka jiray kulli waa halaabeen markaan hadiiba codsigii aan u geysanay governor-ka soo bixi way sababta kaliya oo noo hartay arrinta kaliya oo noo hartay inaan sameyno waa tan inaan xilka qaadno governor baarlamaankan mas-uulka laga soo doortay Cilaas inaad akhrisay moogi motion-kayda statement ayuu keenay aqalka dhexdiisa ayuu keenay statement-ka lagama soo jawaabin committee oo caafimaadka loogu talagalay meeshii aaday ayadana waxay keentay statement-kii dawladda ma soo jawaabin markaan tabartii u dambeysay oon haysanay waa tan oo governor-ga xilka maadaama uu xilkiisa kasoo bixi way inaan ka joojino xilka maya. Sidoo kale qaar ka mid ah wakiilada laga soo doortay deegaanada Wajeer ayaa ka hadleen mooshinka ay maanta gudbiyeen. Waa Cusmaan Mukhtar Xuseen MCA laga soo doortay Arbajaan saas goob joog u heedeen ama walaalkay iska hadlay maanta waxaan keenay inaan governor Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud inaan xilka laga qaado sababahan u dhigno waxaa waaye walaalkayn oo odayga Wajeer oo governor ah inaas gabay xilka maamul loogu talagalay inaas gabay waa kow mid labaad waxaa waaye Baden Beers projectaalka dadka la siiyey oo reer Wajeer in la bixinin ayuu dadka masaakiinma ay xoolooda ka maqeen marka saddexaad waxaa waaye maamulkii ayaa noqday maamul ay governor as maamulaynin oo qofka meel kale laga maamula bismillaahir rahmaanir rahiim magaciiga waa mudane Xuseen Cabdiraxmaan Daahir waxaana nahay mudanaha laga soo doortay degmada Mawood Kabasweyne waxaan rabaa inaan ka warbixiyo mooshinka xilka qaadiska oo la keenay maanta baarlamaanka ama golaha wakiilada Wajeer oo uu keenay mudane Cabdullaahi Isaaq oo ah mudanaha laga soo doortay degmada ama wardka Eelnur
taasoo ay saxiixeen intii laga rabay in ka badan macallaha in ay bixiso ama xilka ay ka qaado gabanaha wajeer ama barasabka wajeer. Maanta oo taariikhda ay tahay 20/4/2021 ayay bahasha imaatay, waxaa la sugihayaa notis u yahay ama digniin ay u tahay baarlamaanka. 7 bari haddii kadib ayay taagnaan doontaa. 7 bari gudaheed waxay fursad siini gabanaha inuu u imaado uu isdifaaco ama uu soo dirsado wakiil asaga difaaco. Kadibna 7 bari markay dhamaato, sharciga wuxuu dhigayaa in baarlamaanka laga doodi doono. Isku soo wada duuba mooshinka xilka qaadista ee gabanaha ismaamulka Wajeer laga soo gudbiyey ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay doorashada dalkani Kenya ay ka dhiman tahay wax ka yar 2 sano. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Ismaamulka Wajeer.